inaan isqoraan rabay wixii iga hortay iga dhamaaday. Waxaa kaliya u soo istaagay aan la waalanaya wasaaradda arrimaha dibadda guddigeedan ka mid ahay sanad walba markii wax lagu daraayo wasiir kasta waa u sheegi jirnay wasaaradda maba loo soo socdo wasaaraddiina waa ma taqaanaa muraayada dalka waaye diblomaasigeena markuu baxo shir tago dalalka dariska ah waxay marayaan boqol boqol milyan wasaaradahooda saan dalalkaas ula dhiilgarayn karnaa anaga marka dalku waa cuuriyaan ma shaqayn karo wasaaradda arrimaha dibadda dib uga ebis adag in lagu sameeyo ayaan rabaa because waa baaba'day wasaaraddii dibaddii gudahaba waa soo maray safaarada badan intaasaan ta'kiid iskeedu soo kacay sanadkan waa in wasaaradda arrimaha dibadda muraayad waaye la fiiriyaa wasaaradahan fadhiidkoo gudaha ku jira ka bax wasiir wasaaradda socodsiiyo ilwaanad aad ay u mahadsan tahay dadka isqoray maadaama ay dhammaadeen wasiirkan kusoo wareejinayna macala wasiir kusoo noqon ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees